doorashada xildhibaanada golaha shacabka deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle Beledweyne ayaa maanta si rasmi ah kaga bilaabatay hoolka doorashada ee magaalada Beledweyne. Musharaxiinta u tartamaya kuraastan ayaa soo xaadiray, waxaa sidoo kale doorashada kasoo qayb galay marti sharaf lagu casuumay inay kasoo qayb galaan doorashada oo isugu jiray xildhibaano senataro kuwaasi oo ku sugnaa hoolka doorashada. Kuraasta maanta Beledweyne lagu doortay ayaa waxaa ka mid ah kursiga hore uu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo lambarkiisu yahay hoob 204, waxaana isla maanta codad gaaraya 78 cod ku soo baxay isla musharaxii hore uu fadhiyey kursiga. Maxamed Barre Xaaji oo ku cusub siyaasadda ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hoob 8, waxaana uu helay 89 cod. Sidoo kale kuraasta maanta la doortay waxaa ka mid ah kursiga lambarkiisu yahay hoob 15, waxaana kursigani ku guuleystay Xiis Xasan Aadan. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo ergadii dooratay waxaan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aqlabiyada le'da codkiina ii siiseen. Insha Allah sida codkiina kalsoonidiina ii siiseen anna waa idinkugu shaqayn doonaa, insha Allah waa garab taagnaan doontaan. Asalaamu calaykum. Waxaan sidoo kaleeto doonaya inaan u mahad celiyo cid walba oo qayb ka noqonaysa geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka 11-aad ee baarlamaanka ay yeelanaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo runtii ah marxalad aad u adag iyo waqti aad u adag iyo mashaqo aad u badan inayna hortaalo. Qof walba oo ku soo biiraya ama qof walba hore ugu soo jirayna wuu dareensan yahay xaalad kasta oo adag aynu ku jirnana waxaan dareemi doonaa intii aan hore u sii dareemayna in ka badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta oo kaleeto aynu waddadii horumarka iyo aragtida cusub u guurayno. Maantay in hawshii aan usoo halgamaynay ay suurowdo, marka xiga waxaan u mahadcelinayaa ergada ay dooratay oo si laab furan iyagana codkooda ii siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo aan aaminsanahay in aysan la'aanteed aysan dhacdeen Ibraahim Axmed Inji walaalkay oo gartay in uu markaa iga tanaasulo tartanka, oo aan ogahay haddii uu la tartami lahaa tartankuna adkaan lahaa. Markaa uu natiijada dhacdaa ay markasta ay noqon lahayd qof kasta waxa uu markaa uusan filan karin ama natiijo cod markaa dhinaciina soo xiga. Marka Ibraahim waxaan leeyahay walaalkay waxaa tahay qof haliyeeya, waxaa tahay qofkii markaa gartay in natiijada ay maanta ay suuro gasho. Cabdishakuur Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Beledweyne.